waana wanaagsan daawadayaal halka saar naga daawanaysan ku soo dhawaada wararka maanta ee telefishinka SBTV qodobada wararka maanta ugu doorkoonaya waxa ka mid ah qorqor iyo saraakiil Imaaraati ah oo kulan qarsoodi ah ku yeeshay magaalada Nairobi arday ka mid ah ardayda kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee Soomaaliya oo lagu dilay qarax shalay ka dhacay magaalada Kismaayo Sheikh Soomo oo toobadkeen ugu baaqay goodax kadib arrintii uu sheegay madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qorqor Kenya ka doonaya ra'iisul wasaaraha la magacaabi rabo qodobada dibadda waxaa ka mid ah Trump oo shaaciyay heshiis nabadeed oo ay gaareen Israa'iil iyo Bahrain sirkaal ka tirsan dowladda Brazil lagu dilay fallaar xilli uu ku sugnaa kaynta Amazon qodobadaas iyo qodobo kale oo faahfaahsan u diyaar garowa waa maalmeenno sabti ah taariikhna ku beeginta 12 Sebtembar 2020 kuna soo dhawaada qodobadaas iyo kuwo kale oo dheeraad ah ayna ku bilaawnay faahfaahino dheeraad ah ayaa ka soo baxaysa safarkii degdeg ahaa ee madaxweynaha galmudug Axmed Cabdikaari qorqor uu shalay uga amabaxay magaalada Nairobi qorqor oo diyaarad gaar ka qaaday xamar ayaa degay hoteelka Four Points Hotel oo ku dhex yaala garoonka Jomo Kenyatta halkaasi oo uu kula kulmay silgaar Imaaraadka u qaabilsan geeska Afrika oo lagu magacaabo Xuseen Darawish Al Shamsi xogta aan helnay ayaa sheegaysa in qorqor iyo mas-uuliyiinta Imaaraadka ayay ka wada hadleen arrimo ay ka mid yihiin sidii galmudug loogu caabin lahaa dhismaha garoonka diyaaradaha dhulsmareeb iyo sidii loo qaban qaabin lahaa kulan dhexmara qorqor iyo madaxda sarsare ee Imaaraadka galmudug ayaa sidoo kale raadinaysa in taageero laga siiyo dhismaha ciidankeeda iyo mushaarkooda oo ay aad ugu badan tahay taasi oo Imaaraadka diyaar la yahay marar badanna uu yahay wararka ayaa sheegaya in kulankan markii hore la qorsheeyay inuu ka dhaco Djibouti laakiin ay diideen Imaaraadka Carabta ayna diid dalbadeen inuu ku dhaco magaalada Nairobi kulankan ayaa dhaawac xoogan gaarsiin kara xiriirka qorqor iyo madaxweyne farmaajo oo ku xiran dowladda Qatar oo ah dowlad saaxiib dhowla ah dowladda federaalka aadna ay u xifaaltamaan Imaaraadka wararka ayaa sheegaya in galmudug ay ka caraysan tahay in dowladda Qatar ay ka baxday ballanqaadkii dhismaha dekedda Hobyo Qatar ayaa sidoo kale wax taageero ah oo muuqda siin galmudug iyo maamul goboleedyada kale ee dalka garsoore federaal Mareykan ah Michael Davis ayaa Khamiistii amray in xabsiga laga sii daayo haweenka 73 jir Soomaali ah oo sanadkii 2011 xabsiga lagu xukumay inay taageero siisay kooxda Al-Shabaab Xaabu Maxamed Xasan ayaa qorshuhu ahaa in la sii daayo bisha Janaayo ee 2021 hase yeeshee garsoore Davis ayaa sheegay inay u qalanto in goor hore la sii daayo sababo ay ka mid yihiin xaaladdeeda caafimaad oo sii xumaanaysa iyo faafitaanka cudurka COVID-19 waxa uu sheegay in Xaabo ay qabto cudurro dhowr ah oo dhiig karka uu ka mid yahay eedaysanaha waxay ku dooday in xaaladaheeda caafimaad ay yihiin halis muuqata oo sare u qaadi kara in nolosheeda ay halis gasho haddii uu ku dhaco cudurka COVID-19 ayuu yiri garsoore Davis Davis ayaa sidoo kale ku doodaya inay u badan tahay inaysan dib u gelin dembigii hore looga xiray marka la eego da'deeda Xaabo ayaa waxa ay ku xiran tahay xabsiga Hazelton ee gobolka West Virginia Xaabo ah muwaadin Mareykan ah iyo Aamin Faarax Cali ayaa 2011 lagu helay dembi ah inay taageero siiyeen kooxda Al-Shabaab iyaga oo lacag ku aruuriyay magaalada Rajista ee gobolka Minnesota Xaabo ayaa waxaa lagu xukumay 10 sano oo xabsi ah halka Aamina lagu xukumay 20 sano kiiska Xaabo ayaa sanadkii 2011 noqday kiis aad looga hadal hayay warbaahinta Mareykanka iyada oo la soo bandhigay codad lagu duubay telefoonka oo ku cadeynaya dembiyada lagu soo oogay shalay markii laga soo baxay salaad Jimcaha ayaa waxaa qarax weyn ka dhacay masjidka jaamaca ee magaalada Kismaayo masjidkan oo ku yaala xarunta booliska ee magaalada Kismaayo ayaa waxaa lala beegsaday madaxii rugta ganacsiga dowlad goboleedka Jubaland oo qaraxaasi ku geeriyooday haddaba dhinaca kale qaraxa ayaa waxaa ku geeriyooday mid ka mid ah ardaydii kaalmaha sare ka galay imtixaanaadkii dugsiyada sare ee dalka ayaa lagu dilay qaraxii isnidaaminta ahaa ee shalay ka dhacay magaalada Kismaayo
الله اون حریسه ثابت عبدالله حسن رابی ایا آها اردیگ کالن طلبه لبعتنات کجای امتحانات کی شهاد دیگه وزارت وحبرشده هدایه و تعلیم تسره وحنا دیگن جری دوستی تسره ایگان آن سکندری سکول قرار کس و بحی وزارت وحبرشده هدایه و تعلیم تسره ایا لغوی ری وزارت وحبرشده هدایه و تعلیم تسره وحی تأسیت هرایا لود رئیسه دمان امضا سومالیت گارهان اهل کم مسلمین تا بعد وحبرشده ایا برشده رج بلن گریدن حدیث الله اکوت می ثابت عبدالله حسن رابی و آها أرديه كلام طلبي اللواتنات كجل امتحانات كي شهادة جها يدوان لشاعي وحنا الله وجبرينا السجى يدمان أنت كجريوتي مسيبة شريكة عدي مجالك اسمعيو إن ونحريس جنو كورابيو أنت دعوة أهنا عف ما دق دقسيو ثابت أيا لجو برمي إن وذرو أها قدومي ركض جناع السجى معمول كجبل لأن شاف رابي كاهن أو إسنقرها كجيريو ذي كاسيو حلق وقرحو دعيي أي وذا سعودين قرح عاس أي واحد سدو كلي كل انتي أفر قف أو كلي وبننكو دها إلا لذا قدوميها إذا أترك لنا أي كل أو عمين قرح وحا لشيغي إن أفليين إن سوحرتي جاكت أي كركب بنيهين وحيا بها قرحا إسلامركانا أو إسكو قرحيي بنانك مسجد كجامع القديم أي مقال ذا كسمايو هاتم تايوان وزير كارمها الدبلد تايوان جوسف وو ايا شيغي اني عدازيو حوغان كلاكل من حريرك عصوب الاس ميسان سمالان حلي ودوان كقايب غلاي مناسبة دفورتان كحفيسك سمالان اي تيبيا تايوان ايا عليسي حوغان ودنك دبلد اه كلاكل انتي حريرك ايدا سمالان تاسي او ديار ويهين ودبر ادهي قدو دا سيدا وو شيغي وزير كارمها الدبلد حكومة داسي جوزف وو ايا سيدو كلا عرب كو ادكيي ان سومالان ايو تايوان وداغان خيام كاقود اسلامركانا اي تايوان كاعاوين ايسو سومالان هرمارين تاكلو ميسيقا بيراها تكنولوجيه دا وحبرشادا ايو ارمكالي او هرمارنات حفيزك وكيل كيت سومالان كفروتي تايوان وحيو بال عصب وفريا حرير كا سومالان ايو تايوان ايو يري وو وحيو انتا سيكو دراي لبادي دا دنع وحنو لكولاني dibadeed laakiin waxaanu diyaar u nahay in aan difaacno xiriirka Soomaaliland iyo Taiwan waxa meel adag iska taagay Shiinaha iyadoo ka sii dartay maadaama ay Taiwan si rasmi ah xafiiskeed ugu furtay Hargeysa halka Soomaaliland ugu furtay Tibia iyadoo u diidan yahay Shiinuhu wararka laga helay magaalada Nairobi ayaa sheegaya in madaxweynaha galmudug Ahmed Cabdi Kaari qorqor kulan la leeyahay Cabdi Karim Xuseen Guuleed kulankaana ayaa ka socda hotel ku yaala garoonka diyaaradaha Jomo Kenyatta qorshaha safarka degdega ee qorqor ku tagay Nairobi ayaa la sheegaya inuu ahaa labo uljeedo mid kamid ah ay tahay arinta xilka ra'iisul wasaaraha warar loo kalsoon yahay ayaa sheegaya in Cabdi Karim Guuleed madaxweynihii hore ee galmudug laga yaabo inuu qayb ka noqdo shakhsiyaadka u dhow xilka ra'iisul wasaaraha dalka muddo laba bil ku dhow Soomaaliya ma lahan wax ra'iisul wasaara ah waxaana si gaar ah isha looga hayaa madaxtooyada Soomaaliya Sheikh Abdul Qadir Somo oo kamid ah culimada magaalada Muqdisho ayaa eedeen culis u jeediyay si hayaha wasiirka waxbarashada Soomaaliya Cabdullaahi Gowda Xabare xilli uu ka hadlayay natiijada imtixaanaadkii sanadkan Sheikh Somo ayaa si gaar ah u naqdiyay hadal ka soo yeeray Gowda Xabare isagoona weerar culis ku qaaday isla markaana sheegay inuu gafiin ka yahay ardayda sare ee Muqdisho natiijadii ka soo baxday imtixaanaadkii dawladda ayuu ku tilmaamay mid aan la aqbali karin iyada oo ay ku dhaceen kumanaan arday ah oo u badan gobolka Banaadir wuxuuna madaxweyne Farmaajo ka dalbaday inuu soo fargeliyo arintan isla markaana dib loo qaado imtixaanaadka xilli ay fadeexad xoogani dul hoganeyso kadib shaacintii natiijada imtixaanaadka Soomaa ayaa wasiir Gowda Xabare u soo jeediyay in uu toobad keeno maadaama uu sheegay cilmi baare kombiyuutar geliyay ahadiistii nabiga naxariis nadiga korkiisa haatee uu soo saaray in cimrigiisa iyo tirada ahadiista aysan iskeeni karin sida uu hadalku u dhigay wasiir Gowda jahli buu ka hadlay xukun baadil ah buu riday aqoon la'aan nabiga naxariis noodgurkiisa sharaftiisa qiimihiisa iyo diintiisa aqoonin buu ku hadlay wuxuu ku dhiiraday ahadiista nabiga waxaana ugu baaqaynaa alle u toobadkeen jidka aad furtayba
واجد حن أيو يري شيخ صومو أيا كبيري قو حوغن أو لوغ سوهر جيدو وزير قوضح كاسي أو كد الشي نتجدي امتحانات كدوكسيا دا سرره إدوان الشاعسي وزاردو حيسات حوغن أيا كد التي نتجدي امتحان كدالك أو سند كان أو أي كد عين سديد كون أردي أو كميدها صدني سدح كون امتحانات كو فريستي كواسي او ابدنا قبل كبنادر بحرين ايا نقطي دلكي اوغو دنبيي اي عربا او اقلادا انو حرير لياشو ازرائيل تاسي او قيبكا ددال او وضو مامولك مدحبين ترام او اسداعقل لوغ ابو ريو ازرائيل يدرارك عربتا اي بارك دحي ترام ايا هشي اسكن كتلو باقي ماانتا كدبوضا هذا التليفون او سدح جيسودا او لياشي ريدل زراها ازرائيل بنيامين نتنياهو ايو بقوركا بحرين حمد بن الخليفة سدح دو مسؤول ايا سدو كلي سو ساري ورسحافظة دو دجرة هشيس كلو او تاريقيا ايا دعي ماانتا ايو ترام سو ديجي برتي ستويتر كا طبقن ايا قول دبلوماسيديت او كلي او اه ترام او لغو وضو انو شان اتبانك بشان اقل كعد وقبتو مناسبات لغو صحيح ايو هشيس كا امارات كا عربتا ايو اسرائيل كاسي او سيدو كلا لفل ايو ان اي كخيب قشو بحرين تاني واحي هشيس كلا او تاريقيا او تهي سر اقادستا نبادا باريقا دهي ايا لغو جيري بيان اي وذجير اسو سارين ترام ايو نتنياهو ايو بقر كحمد فرستا وذا هادل ايو حرير توسا او دحمرا لبادن بلشو اي فرفرعون ايو دقالهو ده هرمري وحي إسبدل وناكسن وطهي باريقة دحي وحينا سرق قاديسا حسلوني دا نبادا إيو بر واغادا قبلكا بحرين أيا نقونيسا دل كلابات أو قليجا أو حرير لياشا إسرائيل كتب ما إماراتكا إيو دل كي أفراد أو عربا كتب مصر جوردن إيو إماراتكا عربتا وده هذا الذي رسمي آها إيه وغهر إيهي إيه ودحي دولد أفغانستان إيو كوحدة طالبان أيا لغو وضا إن مانتا كبلابمان عاصمه دلك قدر دوحه مدحا ارغد دكتور عبد الله ايا قرال او سو دغاي برتا تويتر كا وها او شيغاي اني دونيان نبات وارتا او شرف كليسن مريكان كا ايا دور مهمه كا عياريا ود هادلدان او قيب كا اها هشيس لبا جيسودا او بشي فبري اي طالبان لا سيخدين حكيها ارمها دبدا امريكان كان ميك بومبيو ايا كتل مامي كلان كمانتا لغوضو ان او دعو متاريخيا بومبيو ايا قدي ساكو سوغان مغالادا دوحا سي او او قيب غالو حفلادا فوريتان كوضا هادلادا لبادا دينا قابير سارا او دشاي برازيل او سيبوين او لار سعودي حالادا قبائل كا ازغو دوميي اي كنول كينتا امازون ايا واحا حبت كاكاد عدي فالار حلي او كسوغنا غوب اي كنول يهين قبائل لداسي ريلا او كنتان اللي حجير اها ايا اربعادي كو جيريو دي ديگان ميا او كو يالا غوبال كا روندونيا اي وقوي قلبات برازيل وحونا ديگان كا اجوغي ان او سو كرميرو قبائل كا كنول كينتاسي وحو كترسانا لانتا دولادا اي او قابلسان الى لانتا دادكاس اي لاي رهدو فنية هيد ان دولي اهين او اس اسي مستر فرنس كستوكو وحي كتل مانتي ان او اها قف وناكسن او ددال بدن او خلقر اح او روالا ليا الى لانتا ديگانك او كمي دها دادكي اس اسي ننكن ديتماتكي وحو شاگي ان قبائل كنول كينتا امازون اي سن لهين ابود اي كوكلا ساري كران adawgooda ama saaxiibkooda intaas ayaan ku soo afmeerina wararka maanta ee television kasbi tv intan warkan war la midan ku kulmo doona waxa idin kaga tagayna sida iyo nabadgelyo.